soomaalidu been isku sheegaysa idaacadaha fiiri social media fiiri been la isku sheegaya waxa arkaysa nin weyn oo ku dhahay tira angalka u badbaadi ma aragtina ayaan dhawayd tira angalka ma aha yaanan been isku sheegin ee aan run isku sheego waxa dalkan ka jira anuu marna dib dalkan marna kama bixin banaanka uma bixin waxaan ogaahay cumrigeyga 30 sano oo kamid ah oo waliba 30kii sano ugu muhiimsanayd tala xumar rag kale ku baxday 30 sano 40 sano tii israa'iil aan dhaafnay hadda tii reer bani israa'iil oo ilaahay ku ciqaabay baan hadda sii xadkeeda sii gudbaynaa aniga 30kii sano nolosheeda ugu dambeysa tala xumar rageed ay ku baxday waxaan rabaa mar dambe ma yeelayo tala xumar rageed in 20-ka aan isleeyahay hadduu ilaahay i daayo waxaan isleeyahay 20 sano amaad sii noolaataa nin dambon kala tashanayo tala xumadiis may jirto horta taas ogaada si kasta iyo qaab kasta iyo siyaasad kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta iyo awood kasta oo aan ugu hortaygi ka doono aniga inta ila mid ah iyo jiilasha iga dambeysa iga dambeeya iyo caruurteyda inaan tala xumar rageed inaysan tala xumar rageed mar kaleeto aysan cumrigooda qayb qaadan taasaan ka shaqaynayaa haddii aan la yiraahdo waxaa igu ogtihiin runta inaan sheego wax dhaba inaan ka shaqeeyo soomaalidu waa igu taqaanaa beebeen kama shaqeeyo xaafisyadan soo maraad ka aragteen ma rabno been dambe inaan ku shaqaysano been dambe isku sheegno soomaalidu beenay isku sheegaysaa idaacadaha fiiri social media fiiri beenaa la isku sheegaya waxaa arkaysa nin weyn oo ku dhahay tira angalka u badbaadi ma aragtina ayaan dhawayd tira angalka ma aha yaanan been isku sheegin ee aan run isku sheego waxaad igu ogtihiin marka fariintiina intaad ii sheegteen oo aad ii sheegi doontaanna waa qaadanayaa inta wejigiina aan ka fahmana waa qaadanayaa intaan xog ku haysana waa ku dhaqmi doonaa haddii aan la yiraahdo waxaan ka shaqayn doonaa dowladnimo soomaaliyeed qofka soo hor istaagana waa iska celinaynaa haddii aan la yiraahdo qof gaaro ku xumayn maayo mushkilada jirta waxay tahay qofkii hadla maanta waxaa loo qaadanayaa shaqsi inuu beegsanayo ma ahan shaqsi waxaan iskale waxaan wax ku leenahay waxa la hayo iyo dowladnimada la hayo ayaan wax ku leenahay suurtagal noqon mayso midda labaad annaga waageen baada waxbarashada ku jirno macallimiinta ahaynoo ardada ahaynoo halkaasaan ku jirnay dad fiican aan isu malayn jirnay dadka hadda madaxda xaafisyada jooga badankooda macallimiin aan islahayn dad fiican oo wanaag isku sheega oo hebel waa xun yahay alla dalkan haddaan mar qaban lahayn dadkii dhihi jiray maanta kuraasay ku fadhiyaan maxaa dhacaaya wa anigii ruuxeygay inaan ka roonaan doono ilaah og laakiin daacadan ka ah waaba waxaan ka shakiyey waxaan isku sheegi jirnay cagsigeeda gadaal jeesay noqotay waxaan rabaa marka war dadkii bahda waxbarashada aan islahayn war dadkii bulshada aan iskula jirnay war dadkii aan organisationada iyo maxaa la yiraha NGO-yada ka wada shaqayn jirnay dadkan qalinka qaado qoriga dhig ka wada shaqayn jirnay maanta waxaa la rabaa inay dib usu xasuustaan laga yeeli maayo inay mushkilad abuuraan laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan laga yeeli maayo annaga 20-ka sano cumrigeyga ka hartay inay ku ciyaaraan laga yeeli maayo haddii aan la yiraahdo shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degme ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah